maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano. Waxaa la dhahay ururkeygii iyo maaragtay waxaa la oran jiray dhabkeedna aan meel dhigan xoolo haddaan rabna aan iska iloonin dadkan oo dhammaantooda diyaaradda saaran oo annaga dowladda soomaaliyeed iyo maamulada baani markaan fiiriyey annaga hawadaan haysan waxa dhulkiina waa naga haysta shabaab. Marka sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas horumar aanan laga fikiri karin wax kaloo laga fikiri karin aan jirin ilaa ay taalahayn. Marka dowladda soomaaliyeed ani waxaan ka codsanaa ayadoo calanka la kaashanayso annagana aan ballan qaadayno garbeedana inu shirkan u noqdo shirki arrinteeda kasoo bixin laga annaga ugu rooro dhirtuna annaga wayna haysataa oo daacish iyo shabaab labaduba laba dacmiday kala joogaano dhib laguma yana. Laakiin anigu waxaan u maraynayaa waxaa la yihahdaa waaligu waxaa weeye waxaad samayn jirtay inaad weligaa samayso haddana aad rajayso waxay kuu soo bixi jiray macsuulkii wax ka duwanaahasho. Waxaan u baahanay marka amniga qaabkii loo samayn jiray haddii ilaa hadda uu wax tari waayey bal amniga aan dib u eegno maxaa khaldan maxaan sixi karnaa hal waa ku raxsanaa walaalkii axmed madoobe waxa weeye wax maala aan hadda maradaaba aan isgarayno waxaa weeye in wiilashan yaryarka ah ee shabaab la yidhaahdo baadiyaha taagtaagan oo shabaab meel joogto maxay ku qabsadeen dalka ideolojiyad bay ku qabsadeen din weye din khaldan ha ahaat laakiin narrative aad yani selective ah oo ay dalinyaradeedii nagala wareegeen ee dalka ku qabsadeen waa xaqiiqa inta laga hadlo. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xaalad adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ay qorooyinkan nabadiidka ah ee xadgudubka ah dhulka galeen ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso, in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan. Xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'aanahay, ma aha inay guulaysteen, waa ka adkaan la'aanahay, waa inaan keeno qorshe yaan uga adkaan lahayn. 10 sano la soo dhaafay haddii aysan hayn Amisom arrintu intaan waa ka duwanaan lahayn. Marka waa inaan u mahadcelinno Amisom iyo dadaalkii ay ka galeen ee dowladda difaacaan, in badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen. Marka mar walba inaan muujino runtii sacrifice-kii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso ummadda shacabka Soomaaliyeed ay horumar gaarto.